Davi Shetty ninka iska leh shirkadda Golden Oil ayaa ganacsigiisa hormar weyn ka gaaray dalka India. Haatan boqolkiiba boqol shirkaddaasi ayaa dalka India oo dhan ka shaqeynaysa. Waalaikum salaam dhammaan tiim. Mudane, todobaadkan san oo dambe waxaan maqalnay in ganacsiga kor uu kacayo. Mudane, shirkadaada oilka ah ganacsigeeda kor ayuu kacayaa, maxaa sababayna? Mustaqbalku maxay yeeshanaysaa mudane? Shir jaraa'id ayaan qabanaynaa, wixii ka soo bax anaga ayaan ii sheegaynaa. Haddana waa bixi kartiin oo maasin tahay maasinidiin. Mr. David Shetty. Xayisiin walba meeshan ka sameynaysay. Waxaan baashay sawaban macnaha afartan tuulo ka tirsan garmitaaka ilaa hadda ganacsigaaga maadan gaarsiin sidee markaa hormarku gaaraysaa ii sheeg maxaa waay ganacsigaaga wuxuu ku egyahay magaalada oo kale ilaa hadda tuulooyinka ma aadan gaarin warbixin ka sameysaa efer dhibic hal man ugu qabsanaysaa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dhibic sagaal ayaad sheegataan laakiin hal ka mid a xitaa tuuladaas ma aadan gaarsiin waa khalad waa nasaxeena mahadsanidiin magakeen aaway qofka koonfurta ka mas-uulka ahaa anigu waa madane karnatakan ayaa mas-uulka ah naftiima wayhe sabab calaamadan maxay laa hadduu saaran tahay mudane shirkadiina maahana shirkadaha kalaataa weli maaha aniga shirkadaha kale hagala hadli bataataba waxaan ku weydiiyey shirkadeeda saliidda maxay u gaari weysay mudane halturga qaab kale ayaa saliidda looga soo saaraa meeshaasna hal suuq ayaa ku yaala suuqaasna shacabka meesha degan ayaa iska leh labaatanka sano ugu dambeeyey hal madaxweyne ayaa hogaaminaya iyaga madaxweynahaas magaciisa waa gurgaar go'aankiisna aad ayuu u adag yahay qof kasoo horjeysan kartana ma laha annagana meeshaas lug ma dhigi karno adduunka ma waxaa jira meel aan aniga awoodi karin lugteeda in aan dhigo haddii baan damco meeshaas inaan lugteeda dhigo waa kuma qofkii gor istaaga gala gaadadkan xoolahene may qaarnooyin shaaraar ana shaa taqsidno ariya baawurta wax lagu qaaday aw waa soo socda ahay ahay Thank you.
maanta suuqeena waxaan ku dahfuri doonaa looska beecis ugu horeey 81 yaa wax ku tarsanaayo beeca waa socda 81 dhibic 25 wata hay 25 yaa wax ku tarsaayo ay kontanan gaari aniga ay kontanka naftirkiisa ay wax ku tarsaayo iyo 75 75 yaa raacsaayo 82 82 yaa raacsaayo yaa rag ee yaa raacsaayo haye yaa gacan taagayo bad andare bataso mitari soy sidetani yelleh haye sidetani yelleh Abi ma gaad gaart? Sideeti tadaw. Abi gana. Sideeti shan. Abi gana. Sideeti ilaba. Subul baas de. Laakin mudan madaxweyn anaga lacagtan gaarnay waa 90. Maxaa dhacay? Qiimaha maxaa loo dhimayaan ii sheegbal. May. Hageed ka keenaysa lacagtaas ii sheegto. Adiga ku siinay. Waa ku ogaay. Saliidad beerta saliid lacagtaas laga ma keenin karo. Moogta meeshan aan joogno. Nabad aan kula noolna. Beerleyda ku nool meeshan waa dad iimaan leh waxay soo saaraan ayay ku xigiin tan kale ganacsatada meeshan joogta ayagana waa dad iimaan leh waxay beerayna ka soo go'aan bay gataan meel kale lacag kama soo gasho dadka halkan ku nool waa dad isku duuban isku duubnideenana waa awoodeena hadallada shacabkeena waa sharcigeena go'aankoodana waa amarkeena ciddi ka hor timaado isku deedina ka hor timaadana meeshan kuma sii noolaanayso waan ku digayaa kabsar calaanta ayuu kicii Nada da siwa Nasiteetini ila baamu baqku goyibo Gaaliye Sidaan oo eka hayna Sidaan oo eka maha wa Arroosa tambur kuu maliyahay baadi Dadkale kuu maliyahay Ani maha itam baihay Ani miya kaatui karana adiga Sotoode so sax maahanna Fiiri kufiiri so fiiri ina diyaarta yinka laya tadaqsu Jeev na tani kaatli kudiyo unche allarsu Allarsu, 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 allarsu Baadi na hindke mundke miyale kalage allarsu Allarsu, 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 allarsu Naale na veiro dilla beka meeting Gawad nino arasada meesan ayyo kuni kinesa yaa badanaana Mihaan sku diyaru isi Yaan sku diyaru naaya mabu imaana ye muxuu imaanin ninkaas hor istaagayo ninkee waayna ninkaas ninkaasno ninkaas yaa waayna ha ninkaas aan ku dhahay ninkaas ninkaas aniga waan ku fahmi lahayn aqay ee sheek ninkii yaa waayna oo adiga ka hor istaagay waa ninka yiriraantayna aan isii yaa yiriraantayna yiriraantayna jacaylka idin ka dhaxay ii sharax bal markaas 10 jir ayuu ahaa krishna adigu maxaad wax u baralaada aniga waxaanay wax ma qaarayso shiiloon dhinac ma buu taafno wiilkay sidan maxaad u leedahay haddaad wax baratid waad shaqaysanaysaa kadib lacag ku soo gale kadibna gaari aad gadanaysaa kaafri abay kaalno gabadha hadii kursi markino gaari marsh biyaash maxaa ka falaabo maxaad ka hadlaysaa gaari marsh biyaash kana bashkil tan hadda kursi ku dawaab ii gashino firu xukala ba shadaaray baawrki gabadha shaana iskule bye bye Ora Krishna ma had maashka samaynaysa ma hada house callki maanta imtixaan ay jirtaa dadka arwaa imtixaan adoo jiro ma had aan u goonaysa imtixaanka wax jiro ma aha macallimiinta marka anaga waxna qorayaan buu wax ka fiirinayaan laakiin marka anaga imtixaanka galeena buugta ma noo ogolaanayaan saaxibkan xitaa wax la ma qashi karo yaa qana soo kuma dhin halkaan ay imaanin soo bax joogis ma lahane ibro wuxuu dhahay ma harta kan filisha tahayna ur waxan naga tag wasaqiyo waxan shadahlay baawr kumar sheeriski gabarta baana iskale ah tal shaw aan afufno ya afufa ku tahay ma hadoo sham kuma qaloy afuf ya qay ya horya
مالحنا استاكن فير أذيك أدنا قروما نغطي بذي شاك ما حطو فيرنا قراعنا أسيق ما قراعي تن أيان ديك تكون دفنا أنا ما حاول رباح ذي أنا كمان تسوق لي عن رباحي لكن أسيق معانك هو رباحي لبعير أيون إسي حتى وحو رباحي نيك بوصولها أو أنا كدريس كي ودي حتى وحو رباحي نيك تجمعها قضايا أو قعمه كتابته إسكي بدأ بدلان يرد مقالة مريسو نين أنا كي صدون تين سيدو أهان لها ودي لها سواما كريشنا تارغت كوي لواتن واعي ماري هو شعر خبشه أي علم ازدياري بوششن كي نغاتا باعو استاك محملات كل متد ما ويس إيشك مايا إنا نولادان ربا بوس ويه محدو باهنتا إيشك بو وحدو باهنتا يماجر ها بوس محاوا إيشك قفتا سكيلونا قفتا معنا شكاد وحمرا ساعة عنتر عبلة علمي هذا كريشنا كفيري هذا مرة كريشنا يا وي مسكين كان كورتا وانا كافرين قودة دونس أنا قاعد سيد وانا واربحين تاذا رسمي أنا وابنسي ها لكن أنا يا بادي إكسينيم بو ورني شو كان سيك أمبيان باي أني محدك على فسي إيش؟ قذال شذا فيري؟ واحد يروح هذي ساند. ماشي معها قذال كلمة. أوه ها أوه أركا. ماركينو عاد مركورتي ذاك اللحو إسكبح مرك. فيري واحد سوق. ما أركتها. دلك هذا وبنا لفت أنا فودي لك راه. لفت مرة أكتر به كم بو؟ لفت مرة سيودي له ساند قب. باعو لفتمر ما ديودي لي عكال إديل له لفتمر تيوديل داتبان كاتاعون كالي إديل له بجنكوسو استوصح فني كوري ما حدك دون كرتان صنفين حفتي حكوا إخيان لفتي ورفا وبلاء داك عاسي ورفتي لفتنا مكوغول بفتبسا كوغوف الله لفتا كوغوف تعجيس حيو بحضنا اوك هذي أنا عشر في عني دين دقاء هاير كو عليه بس جوجين تانا كفلنا عضو هالهان رفاد برسيسة دين كفيري دافوه محد ايو سمين كرتا ايشاك هذا اللفاق اللي مروسين لفت الرقي هو سيوينان اللف عمبا نقونا عمبا سيوينانا قمبا نقونا قمبا سيوينان جيتنا اذن كسو دينا كوركينا كاكينا وابلان وكتوغا ودافا بس عمري بس وكتاك ابو اوكي وفي عانتا بحر تسعى ايه لكن هالعطسي وقفة دسكويدي شرفتي إذا هوس ودعس مرك وحان روا نكاسيت مب أركين إذا دادت حدا نوافق كاسيت تجاه مفانت دان كوس وبيحك تبع بع مرحب هاي مريب مريب ورا نجبض إذا ما شان تبعه ورفير ما حكود عدتك مرتدا سوق أنا ولي ما هو فين تكتر سنة يا ورب أنت نكاسو قد بي مركا وددو أقولي لكن سكنا في أوقات دون نوافق كاسي ها أنا لابتن حكيت دي جاي أنا إيش قبل بح باورك ساري يا أخي شقاو ناكسن إن بعادي ما ورهاد الددكو دان وحي كبغان إن أي ديفيشي تيوسو دوادن عدقنا أفرتسونو قدن بيس وحيابا أسمينا أياد باربوت كدياريسي دل إي ديباد بوحان سمينا أياد داتا أياد كدياريسي واو حد باشاكي كو مجراكو دا محكمات دا حديو أريماهن لهور جيو نولشي إذا إن أيو دامانيسو حد كور إيا سوكر سيدا آنيقا غيانو في الموشيكي بيقي هادل واكو موري أيشيك مودن أبيس أيا إمادي شاكد ألغان وانكو سلامه سلو سوما في عنيد نكي شركة دينا غدا عطسنا عرفاني غورن أفر مالنا لغا جوغا يملكي إلا هدى ماركي ربوت حتى باك قد بي لمبركيس نواد نسايا هم عيس قدن فيه ما قال بداية عاوي إرفان ملكي سوما سيف في عانو كري ماشا تكبر لها دوحة أوسمي لها نوحات برتا وحا أن ربين إن أوسمي هاي هاي مرحبا أبا هدرت سوما أنا كوري هذه ناية هذا أبي حكرت عنه ما سألت دماشي صادق صابح نكين ما أنت واجب كلامكم رسينا
wala shaqal pelat kartiga imati ya wayna wasida buqur kiyo kale haa daayar kiyo kale waan kan waa hantii milyoonad oo heysta maswa ninka shala do imala friend gilis ku dhici la aroos kan wala bilaabi laha laakiin moos iimaanin aniga ninkan mustaqbalkayga ayuu ku ciyaaray ya ka wadaane ya kale wiilkaaga no krishma ka wadaane ee krish waxa uu sameeyna asaga macna ayuu leeyin moqta haa mixshoodu waa wiilkaaga hadii uu dagaaltamaayo xogiisu banaanka soo dhigi laha nin wuxuu iska dhigi laha oo qatar ah laakiin waxaad ogaataa ilmaha sirro meesha joogo oo ninkii guursan lahaa ku dira aqas ishi krish maya maya kuso waa xanaaqin naqshabtaa fiiri haduu ninkaasi xoog leeyahay uu sharaf leeyahay aabe intuu hor istaago shafkiisa banaanka keeno uu gacantayda weydiisan lahaa qatar maa wiil krish wiilkeegi gabadha wax ku sameeya qaabeed waa kaas ordo hor istaag ragnimadaada muuji wiilkeega dhaqso yaaqe wax dhan ka dhameey haye hadda arintan soo xalin waa na rag ma bihiiba galabeerta xajiga kaafri uu soo socda ma weydi doonaaye iyo ogna saaxiibe abo geesinimadaas hadii uu lahaan lahaa mar horaan laba ciyaar dhan lahaa aabe intuu weydiisto maxay Apa gori waxaan maqlaynaa inuu ku guursan rabo mana diyaari guurkiina Krishna adiga leh haday ogolaatadaan ku dhaan ninkaas waan ka tagayaan ku dhaan adaa kula fakanaya ha la tagay u tahabsiiban fulu waa soo ma jeedinna abo markan wuu sheegaya waa hubaal hubaal gacan gal maxaa sameeyna hay jamb seta habeenka bisha cusub war iga siiba shalay ahayd shalay maahan maxaa lagu sheegwa asoo bil weyn hor taagan oo bil cusub weydiina hadduu karti leeyahay car aabe ah hor istaago البابضو إذن هل حيرو أقيقا واحا صوغا لشمبرة دولة وحين دونا يا شمبرة هيقا إن إيه قفس هاديان بلسي شمبرة هيقا آنيقا وانفصحي بل أذنك شمبرة هينا هادي أدقارين كرتان إيقا قريها ما أنت ماشا نوحا نوتاقنا شمبرة هينا نانقا عنكو ديقو Sasan
hawshan waxa ka dambeeytay suurinin kale yiraahdo sida maalintii baac loogu baxay wuxuu bilaabay qashqashaad iyo balaay inuu u bilaabo booliska wax dhaqso may suugbal dadku waa dadkeenni nabadda sanadaha lagu raadiyaa si keneen lagu burburiyaa laakiin haddaan laga taxadirin naftan ku hin karnaa haddiiba nabad la helaayo naf inay godon wax weyn maaha waryaadii dhegaysa dadkan daaweeye meel hoosana ku daaweeye kaaba qabiilladana laygu waco Krishna! Waa soo socdaa isaga. Feed abu, go aan dhahno. Krishna waxaan naga arkay malahanno abu. Jag aan. Baran green ma waa soo socdaa ninka. Maya mana arkay. Baran green. Misku dibeena hada. Jag. Isluh. Laga dareemi. Hey akhyarta. Hi. Bajan hay. Krishna. Wax baad yar sama. Aha waa diyaari aw dhadhanaankii maqanay oo waa hilmaamino arad noodoon hilmaad maxay waa murane haye adiga baasha waa la barxay sanad waa naga dhaafan dhay laakiin wasaa ku madaxday irisoo markasta waa ugu dhedheelaa laakiin ana 10 u dhigaa marhaba abu muhlaf ku soo socdaa waa kana Aha. Ha fadhiisa. Inta noob. Okay, noosh. Ah, chika. Waa kana. Okay. Na bis. Ay, chika noob. Yes. Something is happening. Lafta. Yeah. Lang. Chak. Ah, chikam. Waa qasma kan. Ah. Hey, maxaa ku dhaa kuso? Ishaal baa xog ii gaartino xogo waa qashmaanta mujaddido ana ii gaade maano oo wuligeed dad soo gaade jiray mar dambe waxaan daawo sameeyay iska jir dhagta hoosteeda aan ku dhufanayaa waa laga angle boorna qono tan kala aawa hada to weyn waa calosh aan ka garaca yes Mudan oo ku soo salaamay. Waa ka qaar. Ninka meeshina la sadaha man baa iska saaymaade. Abukaato ah. Waxa sarawl isku soo kulmo ku soo warmo. Ey, adiga ayaan kula hadlayaa. Koob shaaho isku dheeli tirniikeen. Magaciiga hore ayaa lagu sheegay. Shirkadda Golden Eagle ayaan ka socdaa adigana nasiibkaaga. Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Anaga waxaan rabnaa shirkadeen cilaaqad inay kula yeelato. Sida uu aragtaana. Mudanheena wuxuu rabaa inuu adiga oo kula kulmo Jimcaha. Wiilaba shan saacibar kulankeena 30 daqiiqo in aad ka soo hormarto ayaa rabaa sida uu aragtaana kabuubiya dilmaay li kabuubahay me dibka lama jiraa aliga raali noqdo ha saxwaan waxaan ku weydiinaa aad mudanaaga dasraw ka qabiilkeena in nusul kulma asmax suumaan way iga raali noqon mudane waa ku kana shaahagi oo wiilaba sukar la'aanta aha midada kale to meesha kana cad ayaa ku badan iska dul qaado dumeesha maxaa sameeyay meesha saayga taabanin maxaa dhacay marada markay kortahay caadi waa laakiin markay hoostahayna xoga in la fiido waa calaasho markaas ay wiilasha ka helayaan aan iga dhaafay waxa ay wiil ka imaan shaasha arday waa mukhlasana keenay
Abula ready. Abula ready. Abula ready. Abula ready. Abula ready. Kali bekali. Tay wariya meshin aniga imaad dadka wasoo bixsan lahayn yariska maxaa way wariya ii sheeg ah dadka yariska ah doorashada ku ma qiim maxamiska dharbaaxayne doorashada ma la socota labada isbuuc oo mar inay dhacaan ah dadka wariya badi walaalka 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 waxaan u maleeyahay inay iga xanaaqsan tahay maadaama saaka aan shirka soo qayb gali waayo maxaan sameeyahay sanad guurida arooskayga ahayd jaaki uu xasan soo iibsay oo iska okay waxaad noqotay nin weyn waanad mashquusha mar se waya khadma ka weynan karaa saliidda markii isiisidna aniga rootiga aan cuni karaa haddii kala gaajaan u dhimaha ma ogtahay maalmahan waxaa jira dad isku dayay cunaha inay istaagaan ma dhici karta ya khay yaa way qof kugu soo xad gudbi kara adiga aniga ii sheegaan ku dhay hal daqiiq gudahooda hawadan u diraa yaa way magaciisa la ii sheeg madaxna bisalada u qabtay runtana waa uu ii sheegay tuka waa mudan kan khayaano loo weyn waayeen ku dhay ii aamin ana beema ku sheegay waana si qiyaam ma abartayaan ku dhaartay qey kan khayaano loo okay qabo telefoonka haye qabo halo ha dukaamadeen dhan waa lixir xiro yaa waaye ah jar mid kale ku soo waca jar halo war shirkadeena waa lixir yaa yaa waaye yaa sameeyo waay wax la ii sheeg jar telefoonka jar telefoonka la ha qaban haddii kala dhiig kara kugu dhacay waa dhimanaysaa shanta daqiiqo ee hadda soo socotana eber aad noqonaysaa mudana ganacsigan ganacsi been waay lixdan sanad familkayga soo waday eber macquul maaha mudana waa ku tooga iska kay cafiyaan ku dhahay aniga naftaydan diyaar kulaayaan ku seeg mudana haddii wax ku sheega adi mii cafihiisahay runtii ii sheeg dad badan oo waxaa jira isku dayay aniga cunaha inay istaagaan balse ninka cunaha ku istaaga cunaha la jaraa sanad gurida arooskaaga waan kugu hambalyanaya mr reddy orod maashka car qoftaana yaa waaye waan idin salaam hadda waxaan ku suganaa hoolii durka suuqan 400 sano ka hor ayuu dhisnaa wuxuuna ku caanbaxay ganacsiga saliidda ganga ayaa idin soo gudbinaysa utaama ayaa kaamirmaanka ah shukumaan raqiise mahadsanid naagtan hantideeda u socotaa iyada yaa ta adiga ganga intee ka imaaday bombay inta maxaad imaaday inaan wax duubo aniga maxaad duubeyna aniga waxaan rabaa documentary inaan ka diyaariyo qaabkaad idinka saliid u soo saartaan iyo sidaad u shaqaysaanba bajan sida fuustadii oo kale kor u qaado saliidda dhaawac ma soo gaaraya miya maya aniga waanba ka helayaabo farxad ayaanba ka helayaa saan haduuhaye hadduu sidaan kor kugu hay sidee wax u tabinaysaa asagana miskiinka gacmaha sidaan ku xanuunaaye maxay gacmaha ay xanuunayaan 52 kilo 32 gram waa ayda dhan ishaa karidana waa sidan kugu aamina adiga aydi kaar ayaan wata aniga tusno tan ma bixishoonayso waayeeshaana idin fiirinayso waxaana samaynaysiin ma xishoonaysiin miya xanuun maaho xanuun hadduusan jirin ilan maba imaanaysa ma ogtaha gabadheeda wiilkayga wuxuu jecel yahay saanla inuu u qaadqaado dadka wuu ka helaa ma ogtaha wiilkayga iska soo deji dhulka boombalahaan way badbaadisay deeqa joogay gabadheeda hal isbuuc yaal joogay amar waxaa u qabaa guriga madaxweynaha inaan joogo xaggaad imaanaysaa lugahan kaa jibinayaa gabadheeda waxbaa ka walwalan anagaanan joogay gurigeena ka waran walaashay wax baash calan xumaynin araa la waraan isku shalaxdi mogido hadda iska shabar maxaa samayn kartaa bojan aniga garabaysii garabaan kaaga baahanahay hoo caanahan cad shaarbaan kugu ol maxaad iskiigi raadinaysaana aniga maalmahan kirkeedka ma ciyaarin marka ma dheelayno ani ade maxaa ma cabsigaysaana inaan ciyaarna ma ka cabsano laakiin istaagta ayaan ka baqayaa albiterka ayaa saddexeeyey inuu isaga joojiyo ayaa laga yaabaa situ hadlaysa adiga 100 kii 100 inaan gaar nambar waaye oo caanahan cab dhaqso
هيب كريكت مديلنا لودين عاوة هيا لكن ادق ما اسبدلت سوال بحتة اويناتد جيت كسيكا سوء الدغوبة دعان كيس ما اسبدلت يا خاوة حنا قدا كاري هدي اذا نكسير رباك حبوا اينا قبو قاب ماني كان دكتر اوه يا ها قبس لكن امان الاركالي كاري كاري قول كيني قبل اذا مساحن كرتانا محاد عينا ايشي قولك ايا كان عبضا هو مركي يقول كان عبضا نغتك صدده قبل ان قولك هاسي ساحتو هكولي جوكتو محاد عينا قولك انا كان عكب بحدا يا اخا مركي اذيك هكولي سي جوكتو كان ها بجن ماهيش محاك العوي انتهال شفيعة وفير يا اكتر لما رانقو فيحن شمينوين فير هي شوف كان محاد عينا رقبال الله معني كرا عن هو لقى عن قلع لو ما تايديني لو ما تايديني ها سنة وعوة فيري سنة لوكوسكوسة والو دارنا كبعدي سنة لا درخ ولا درع هاي وكنت لا يا سيدي على شكوكلان سنة قعدت هذا كخاط عم حوي سيسو حجرة ولاش أنا أركز كبر ولاش أنا ما قدرت هذيك وقدر لكن هاي سودة بانيا هاسكو دي إنها دي سودة باتي عم حجر ولاش أنا قدر مركز أنا سارك أوي هي كريشنا كم ابو جميل له سنة يا رفيري كو على غوستا بعدين روح على دوقه وانا درا واخ ولبا فيري سيده عاد ايش سمي جرت ايش سمي ما اه كريشنا ان اديك حق صافف أني غير أنت أيام كجيرة يا أفكا قلتويني أكو شيء يا واي يا واي يا أخي قبل أنا في رسنة يسكى ورن وحال نصدق يا مجد جيرة لكن ماشا وحكا دعاي دخضوا ياشي محوسو دحكي لويس يا أخي محلقي الله سانا عيار قترا في رسنة يا أني قام حلقي لها تتكلم لك أني عيار في رسنة أهو أبو دخضي حتى وانا مغلو يسكى ورفير أنا غوص ودقا دي ماشا سيجوك ما يا سنة حالي ما عاجر فيري كالي أو يرتي داني يرتي داوي ما يا بدنا تريفن كينو يقدمي هذا ما حماش كدع دورنا وحده بانه سمينا رجينا يعني اوه وحده بمسمينا فيلم كان وحلو ترجمي استان فيلم استان فيلم مدن توريدا سيوم اللي سماهن كم بني جينا نوحو كفاية دا يمالهن مركة فرصة ينقل ديلا وقواها كفرين كم بني ميشان ميت حسوسنا هذي لعاك توحك استهلو قيب سنكرا لعاك كد هذي كدو موحد اركيسة سيدا ايكا قيسة دبع الرايا yaal maanta waxaan soo booqday ganacsada weyn ee India oo iska leh shirkadda Golden Ale sababta oo meeshaan u yimiday iyo wuxuu damacsan yahay asiga ayaan ka warsugeynaa in aan ka dhageysan askarta hanu laadaan beerleydan hanu laadaan walaal Golden Ale waxaan aniga leeyahay maahan waa wax idinka leedahay runa hanti maanta wax ka dambeeyay lama baahna idinka saliidayna suuq geysan shirkada ayaa guriyeynayd kugu imaaneysa kadibna idinka iibsanayso waxaan idin sheegayaa hormaris ahaan waxaan idin siinaynaa 10 bilyan oo lacag ah sidoo kale waxaan idin balan qaadanayaa
سليد ماشي بقولي كنتر بس أتكي بيني زين النجار لو بقول إن أنا إذا كسينا وهدي أذا كأغلطان هاي الددويني يا دوت كعبو سؤال غبا ور سيدو واخ كوغو شيغنا وا ما حسواشي بلايدت كدوورغيس نينكا ما اظن الله صدر لاك فر بدن ونسينا عيسى والقبتنا ملان هاي وحسوا القو ما جرى ماي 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 اوك هذه بس وشي كذا هذه حمانسا شو بيستي مرسوم جديد دوق مينا نبسطا دو ما دام سينا دوخ غدتو انا واخ غتو ماركا غدت كدبنا طبعا ونسي بنايا dadkan oo idil waxay u maleeyeen shirkadda qofka la yeynaa adiga tahay ani xitaa waan kugu qaldan moogtahay balse haddii waxaan ogaaday in aad adiga shirkadda laheen aad tahay dalal Krishna sidoo hadleysa adiga dikan magac leh waahe jambo hol midan ka dhadhicna adiga loo sad leedahay looski waa shiidda saliidad ka dhalisay saliidina waa suuq geysay qofkaas waxa la dhig kara milkiilaha waahe laakiin qofka saliid inta ka gato suuq geeyo si gado maxaa la dhig kara marka qofkaas ii sheeg bal dalal maana wax kale ma hayna ma jirto ii sheeg ee wakasay kale moha hada shakiida kaga jira in aan ahay milkiile moha ma laysan in aan dalal ah waa u jeedaa wax kale ma wada dalal tahay okay ka gudub taase suuq hadii aad saliida geysid meeqad gadi adiga 104 bis 104 aad gadiisa 200 aanad naga siisanaysaa faa'iido kugu jirto maxay tahay taas adiga hal ku taala ma hawlaal waa hal ii taalo waana muhiim inaan ogaado ليتر كيبا هدي أدلح دل قساريس واد قساري قساري دان أنا وين سامينه سامح داعي ما سبينا شيء ورهاد سديت سنو هادل صدافي شركة دان نمبر ون أيكا أهيد اندي أودا ولي جينا ما قول درسن مانا قسارين إلا يهد دلت هادا كهدلو سا أوكي سليد دانا نغا غادي وحصو ساركا مقع عقم يام سوا مقع وارتاس مردع كرتو محايا لهال مقع وكليا أيو كمبيني قوح كويا وا غولدن إيغل أويل وحصو ساركا لما كساسة كتك ترتي سوما كريشنا وحصو ساركا سيداس مو كودي مانا إيشيك انت سكلي ما لدين كوغا كان اي حتى ملكين ما ولا لدين كلو ريغا ابك اب ابو تفاري امو اشتي لا ريغ دغ علاو ملكين سو هين حتى ما اني شقاله ونقا ملكين نمو ادوني كا سو غالن كو داي دريش دت كود بيس دمانتينا شركه دي سكلي اد حمالو اهانيسي ورا دغ دير رفيان نينكا سليد ان سو سارينا حدي ودبل نغسين انا فايده وقبنا خساره لد لوريغ سمحتنا ما حكاك لي تنك لو حك ويدينا وادي قسي ملا يعني كان لا خساره حقيقي مانسا براو نيكس اي حد يفهم لكن adiga qof wax fahmay batata bumati problem ko istu muxuu yasa khabka lagu dhiftay khasar mujeedna anaga yah khasar mujeedan sama sitaramo waako ay magaca sitaram magaca oo dhameystay silki sitaram aleeda ha okay maxaa qaban jirteen anaka sadex sano ka hor waxaan lahayn shirkad oo macnaha oo guriga noogu taalay oo alindiga alindiga lagu dhow jir macnaha dharka nadiifinta iyo dharka oo macwiista iyo waxyaabahaas soo saar jirnay ku dhay kala arag waan oo kala kacsanayda ku dhay okay maxaa dhacay ka badi kakakakh maxaa dhacay maxaa waayay 28 sano ka hor shirkada waxay nooga imaaday Bombay waxay dhaadaa 100% 28 aan idin sii heynaa waxaan rabnaa inaa kambanigeena dharka aad ku sameysiin hadoogeyga dama xun guriga iska qaada duqi wax iska ogolaade lama sano waxaan ku dhay shirkada taraqta ay ahayd waa ficnad ka bacdi maxaa dhacay ka bacdi xoogaa cagajiiday keeneen qiimihii aan ku soo heshiinay ay hoos u dhigeen aan ku dhahay baashi waa macnaha waa iska joogsi tacamal ha kadib dukaanka adoogay waa xir u soo dhanqa sababta u xir aabaha maxay taa dukaanka ilaa ganacsi u kala socday maxaa xiray ee dadka seenow way maayaan ii sheegbe dabal ma taad kambanigii ku yaala Bombay ee dadkii dhan wada aadeen aan ku dhahay anaga shid abu karisana soo weerar dukaan waxa way deen badan lagu yeeshtay dukaankiina waa xaraashan ku dhay si deenta loogu dhiibo ka bacdina waxaan ku dhay ono ka dhan qabran soo istaagne duqa waa jiitay hortana waa jiidatay sabtay u jiitayna waxa tahay horta sunay qasatiyan ku dhay sunti cabti duqayna waa siisiyan ku dhay guriga dad waxa joogi lawaatag ishan qofan ku dhay lawaat lawaatag ishan dad waa dhintay خبي عبد الله هذا كل هي يا كسهر تنت وي كري وي سمعنا اعتبر سفليتي انا بكار كوريجيا امس ازدجاد يا عروشه اتكي
maxuu baahagaagayn okay markii aniga aliin digaanta u jirne sefaleetiga dadka markii wax nagaga taagna maxabo fariyan sii jirne ee waa iska sii jirne dad sadaqay ad weligay beesba ka bixinay maantana waa ka dhaafiri sefaleetigii sadaqada ku dhiibi jir qutur joogi rasooya usaa cunooya hadda waa casabay baaqan adduy أدري حلقة صلى وين كيف بس خاطر بنحنا ودبيه آمو شدو كفير شدو نيلا قادي بق بقي هيد دب علي وح ما فهمتين هدا مسا ولي واحد ور ما جي عيني ما كذي هني وح ما كام يبسني رني هون ضعف نقطك ور ساعة ساعة نويلي جي تاجر عن هاي ملكينا وهاي ملكين لمن كل ما ها رياد دلال aqligaaga tirada badan meeshan kama soconaayo hay wax walba waa fanta soomaa meesha saga tag Hello. Ready. Bulla, ready. Maxaad u baahantaa? Waxa u baahantaa in xawaaniinkii taajirka ahaa iyo adduunka dhancaanka ahaa dad oo tuulo ka soo jeeda baadile. Maxaad ka wadaa? Maxaa ka wadaa maxay tahay TV-ga dalka ahaa ama kuwa dibadda ahaado hal mar daara ee feeray sida lagu baadilayaan ku dhahay. Ninka ku caan baxay ganacsiga saliidda ee la yiraahdo David Shetty ayaa waxa uu imaaday tuulada lagu magacaabo Holy Durga balse waxa ku jajeesay beerleedi tuulada deganaa ee Krishna ilaa hadda waxaan ku fikirayaa wixii ku dhilahay milkii lama ku dhilahay mise dadka tuulada magaca ay ku bixiyo qodalka ayaan ku dhaa abo krishna walaalkay krishna abo wish abo hoshan leeshan oo tugaaye waaye he en haa bar funka meshan cidlowa kaliyaha iga tan yahay abo kuso adalkii si aan dhigis dad waaweyn oo tala gala faraan faraa kala bax oo soo baxso sawriya sa ay tikka tah tikka tah tikka tikka tah tikka tah tikka ibna ya tariqa maxaa kugu dhacayna ninkan weyn cunug yarish miya ii sheeg baadi ii sheeg no maya dib loo wataa adiga ha ismaiil sandha khatraa tihiin krishna bamba ayaan u socdaa hal sigin ila galaysaan adiga bye bye krishna ayay wa ku salaami wa ka qad wiilkayga maxaa boolis kula socodana hadana markana ma khald gashay maay markan wasiiran ah ti horana ahayd khald kala ma jirko ana ilaali hooyaan salaamantay wa ku salaamadana madaxweyne aan soo booqdin weyn oo siyaasiye ayaan soo booqdo aad ma ka weyn inaan kula yoomo nin raba wax yar dimash wa salaamantay dibka jir maxaa mashruuci hadda koor la diidayaan arinkaaga wada mashruuca dawladda hadda waa fasaxdayaan ku dhahay muddo 5-20 sano suuqas adiga madaxweyne aad ka tahay dadkan hadii la heshdo warkaaga ma ka hor imaanayaan waa qaadahaya markaas labadeena dad waaweyn aanay moogtahay xalna waa gaari karnaa waxweyn maahayn
mudane ay marwooyin waxaan ii sheegay dowladda suuqan howlgal ayay ka samaynaysaa idinkana waxaan ila garabaa howlgalkaas inaad garab aa ku siisaan ama askartiina hooshiina qabsada soddon sano koor waad la socotaa arrinta halkan ka dhacday toban tuulo oo tuulooyinkan ka mid a ayaa diida arrintii aad wadatay mashruuc haddaad tiraadii baanu furaana waad ogtaa waxay dhici kara sidaad u soo dhuudhuumanayday albaabadeennaad soo istaagtay kadib waxaa rabtaa inaan kaa furno annaga aan ku firfiirsanna soo maa adiga inaad caqli leedaad ismooddaa laakiin lax ayaa tahay alxaasil waxaad yeelay maalin farxadeed ayaad halkaan timid ka u dhow wax cun iska bax maxaa meesha ka samayna waad u sheetaa baaritaan ayaan haynaa baaritaankaag magi hoos soo deg warsoodeg odigan qabaadka inaga qabta warayaa awood kusi dukaankii inaad soo gashid warayaa lafaka jibin orod meesha ka carar sori iska daa dadkan baaritaane wadan ka udhe ha dhammaystaan baaritaankooda dhuwan ka wadaadlen baaritaan warkiisa iyo cun waa la joojinayaa warheedhi waxaad samaysay inaan la socon maad moodaa adigii wasiir heshiis ayaad wada gashay soo maaha may may sidaas ma sirtaad waan haynaaye meeqa lacaga qaadatay seed ii la hadlaysa ani laaluush maxaan ku falayaa war adiga maxaa tahayna nacsiyo war hanaga taba yuusin idinku dhacay saacaddan maxaa meeshan u taagtaagantiin se wax u jira war niyu nabdhe anaga go-aan kama dambaysaan soo gaarnay waxaan u jaranahay tuuladiin inaan badbaadsino marka hore adiga akhbaartaad rub camal nagu soo daaday bal maxaad go-aan ku soo gaarteen mashruucan aad ka daw wareegaysaan inaan ka salna go-aan ku soo gaarnay kambaniga golden eagle ayaan siinaynaa saliiddeena waxaana diyaar unahay saliiddan annaga soo sarna asagnaan ka iibsana lacagtan aan ka qaadano sori annaga haddaan beerelaynahay shisheeye weligoodna ma caawinin haddana ha ku fikirina maanta haddii aad daba gashaan ogaada kistaas lacagtoo idin siinaya asaga ayay faa'iido u tahay adinka beri khasaare ayaa ku sugnaanaysaan beri saliidda yaa idinka gadanaya ii sheega marka ee sidiisa umeel xun qurinta horeya mashruuc aadana shaqa ku leen faraha la soo gelin kalabiyo shalay unokii heshiiska raali aan ka ahayn laakiin qofkana burburiya adiga soddon sano ka hor wixi dhaca waad ogeydeen waad isku duubnaydeen waa la dagaasheen maad la dagaashaan haddana haya hadda ma dagaalami karan dad waaweyn ha noqno duqooni saddex gabdhoodna minanka ay joogtay ay gursaaye hadda annaga haddii aan dagaalanno shaqadeen iyo gurigeena yaa nooga fikiraaye igeen dad isku xiranaanayn waa maxay dhibaatada hadda jirta war heedha ilaa iyo had annaga waan midaysannahay qofka kunyar socodka noqdo keligiisa baxsadka noqday waa adig cid kale maahna baba inta ogolo diyaar waa golden eagle inaan saliidiin ka iibsan dhinaca aan soo maran macnaha dhankayga hay duqa go-aanka ugu dambeeyey dhagayay kusoo dhibcay
aniga sumcadeedii iyo sharafteyda anoo fiirsanaya lacag kuma doorsanaya, wax soo saarkaygana ma iibinaya. Xaqkii ciil badan ahaa reduqa adigaada kula soo imadhin. Hadalka shacabka waa sida sharciga oo kaliya, go'aankoodana waa amar. Ciddan intaas raali ka ahna suuq wax uma yeelo. Waxaan ku amri lahaa inay isaga fagaareeyaan. Baaba wax uma yeelo. Gormad gadaal u fiirneysa? Waxaan ma ahan wax isbedelayo inakeen wiilkee. Inakeen wiilkee sabax. Qofka dabeecadiisana isku xumaato laga rabaa, laakiin in la herka inuu gaar maa. Hanin fut ma sheeno sabax. Brada, dabaaldegii waa bir koobka iga qaadis boondheer ku saxsusina. Waa dabaaldegiina, waa damaashadeena brada, sida galeerkii kale. Waa isku xirantay adigada goondo baxsadaad noqota maxaad ka wadaa ii sheeg biyaankii. Haye ninka sixirka waa kari waay miga hubtaa ninka lin adag waay 20 daqiiqo kadib ina kartaa lagaa wadana soo baxay. Mudane maxaa kugu dhacayna? Qoraxda ay qabato marka xawa wareeran dareemana. Waa yahay biyahan cabba. Okay. Amudane. Kaal meeshan ku nasab soo fadhiisa gaariga. Okay. Thank you.
riyah maxaa way cadkan maxaa meesha ka dhacay yaa way nandi shivanandi sifi aan wadi maqasha san filay oo adiga ii magacaaga hadii aan suuqa idin ka tartiray wali kartidaada maysan daciifin samaha riyah doqon yahow weligayga madaxiga hoos ma aadin dhididkaygana dhulka ku dhibcaa taasina waxay caddaynaysaa wax soo saarkayga inuu wacan yahay midda kaleeta ha ka yaabin adiga lacagtaada xaaraanta ah inaan u baahdo aniga suuqan waad iga saarto waad soo fargashatay ballan waxa igu ah suuqaaga inaan inta imaado magaciiga aan ku beero waa ballan wariyaa wariyaa eegaaga inta kugu imaado magaciiga ku abuuray boqorka duurka haddii aad ismoodana boqorka magaalada waa aniga imow hore looma sheegin canjeero gacan u bateenayso gacanta ku jijibin lahayd hadda ayay kuu soo socotaa ee meeshaad geli lahayd gal waddada ayaan ku soo jiraa haddii aad awood leedahay hor istaag ee iga celi agtaada inaan imaado gawaaridii goorma imaadeen alaabta saarneed ma laga dejiyey ha la yaabaya bambay haafkeeda dadka wax jarjara gurigeena ayay imaadaan ka gudub krishna keen boorsada ku qaaday qalood ninkii galo qaqosaaxada ayaa tahayna krishna krishna waxaadnu dhactifu aawee marka haddii krishna tahay oo qabso ee kabtan baara u geysaco yaa kabtan baara okay alaabtan abudid meeshaan iska saar ee kan qabo ken kabtanka u geeya kabtanka sheegay siinyaa waa ii sheeg balan ay duqo soo dhawaabo maxaaba waxaan culayskaad kabtanka igu soo dhiibay qabo khafiifa sahay beekan shaqo ma umad inta ka timid holi durga shabeelo kooxdaas iyo kooxdeedi kuwa ka mid tahay kooxdaasna oo isku keenka kalkeenka ah iyo kooxdeedi marka aniga kooxdeedi aan ku dhahay hadii aad ka mid noqotid waxaad noqaysaa dadka sida mareykanka ugu nool yihiin camalna kabtan waa ku salaamay waa ka khadisay tahay waa fiicanahay sabax kishna oobihii ku soo faray abaciinis ishale ku hay ma fahanta dadal si inta umad ilaa hadda iyada la ish ku hayaa idma asigii naftirkiisa waa isha ku hay allah boqol iyo afartan buuri allah boqol iyo afartan buuri saddex boqol lixdan idli saddex boqol lixdan idli boqol siddeetan ahay gabartee yaawaa ninkan qoon baabu ninkan soo galay oo wiilkan waa krishna krishna igarkee wax kasta gangaha ii sheegto adig kugu saabsan ninkaanna ninka camal waa farxad ku jog yah oo krishna anigaa ka taxadira waxbaa ka balan sabax krishna diqa carole yaqay sugbkanadii abeela war inaan kula hadlaan rabaa aniga yaqay halmar hayskisteeda aabsalayaan ku siibay maxaa wax kister ma jira miya kister ma tiyogasa igu darno war okay saddex kun waxaad igu dhufataa sodon sagaashan kun hal leg iyo afartan iyo ko kun okay saddex u qaybo saddexdii loo qaybin afartii todoba kun ay keenaysaa haay afartii todoba kun haay afartan todoba kun markaas waxaa noqonaysaa tamay todoba kun mo bishii dhan okay bishii
قفل بابان با إماده ويسود ويسانالنا ويسيسا لكن أديك شخصا ما شاء وما تواشخ أديات وادك معقول ما أهم يعني هيجا قف ديفي أنت كوري ما تلدا قال ما كرتنا ملهان محيلي أسيق الدولة نقول له شاء جنح سجن سفي عن أي أول الصلاة كريشنا شكل بقول هذه أنا جنجا هذا بس عن اسمه السوق سريد ميجين كرتا Rashinka cusbu male dadan male wixii dhan oo ku dheelin selu cunna rashin sange maxaa wayna ganga walaalka inta cuntu ku laqlaqoya adigana waa iska baxuusa teeda kal kanya waa ii sheeg krishna meesha shaqay uu ninka maalin buuras way geeybe maxaa shaqo ka raadi ahaan ii sheegbe shan daqiiqo la idul qaado adin rashinki guray maxaa sugi suuq saliid ayuu rawage okay gaar wadoog se isku tiin wadaayo ana si fiican waa qana dab dhehe suuqa adar ku haysid qatartiisa suuqa intaan ka soo noqahay meeshan joog qatarta meel aan iska ilaali awashan say iridi bombay la soo galay waa ina imaada abbo maxuu ku sheegayne waxa uu dhahay in shankar waa nin fiican oo yiri gangaana sidoo asu ku sheegay le u sheegaysaa noo saaxiibkay oo u sheega oo sheega maxaa dhahayne waxaan leeyahay walaalka ganacsi aad ahayn oo kala wadaa istoban ku dhahay ani walaalkeeda miyee een xoogaa waxa waaye een waxa waaye een nabad warka badan iga dhaafay dula madu ciiso ciisaad randi ciisaad madu haddii ku caawiso se camal habeen walba qeel lema ku jiraysa aday naga aamuseeqaa ka jifane oo sibdhe waxaan haddii la akhrinin waxaad ogaahaysaa in aad sixinin ya sixinin aad naftirka yamma jung makasisa oo ku imahayan waanu ku dhibayan ogo yayihiina ilmu carfiid waa meeshaan degnaa indiina lagulaha sadartada wasdiray hadda marka waxa waa dadkay dhibayaan siiba cabuunta kugu dhigayaan iyaa sawirkoodana waa kaas aguriga dhamma goor waxaan tooda ku warwareegoosaa nasiibka waa jifti waa jifti ayabay yaan soo gali ruuxaan tabkan qaliisa qadar duqato kada baysan weydiin waa no diidmo laakiin aniga shaqadiisa kasaayaan ku dhahay wax meeshaan yala dhana waa qarbudeena ku dhahay mishinkeenan waxa la yaan ma jun hadda ma fahantay haa kaptan aniga niftirkeega ana ha isla anigii leway jiishun loo waje kanabka bilaawa wasacdan laga bilaaw ka ka ufe ka ganga hadii lagu hurday xitaa gangaal lama dheesa wara istaag ka istaag wow wow chip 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 ana gati wara istaag halaf halaf ka kani ana chim gaam chuma no la ana ma bakay seesid biya wixinaay war anaga hadii rabna inta inaga imaanan buweena duula yalo wano laha man taqaanid miya hormono arimiya man ma khli miya war jif bustada orto gal gal kabelo tu kabelos dul ama duizo ay duqi abi duqa ka he chwe jo ara furi wakna ji ora ay haq inta si
سفيان إيجو حق حق آه هاسو دك هاسو دك حق يا لو دكيسك حق آه هاس ما يبحو يبه ور حق يا لو دكيسك حق آه هاسك حق كلياك قلا محق جيس كيسا إيش بح أبي خوات كم حندا بح كيسا أهي أنا أدريتي يان مان جونا نولا مكسي أنا إيش ما دبير كا إذا محافيرو سجل ناك تام كل صوت مي ناك روحا حتى مكافكي سمي أبا قطر وين أخرح لي وين ناك تام نبع عادي مهنا قد هاي هاجر جران تاهي لي لك هل عنوك للحب شام كالغار تفور يا بح خورت إنا هل عنوك للنو بلانتس بقى هاي بو أدي محاكا خوصي إيشيك بو خورت تكن بني آدك وحان بوليا وتتك كال أفاتو هذا دو محي وقالان إيشيك بو أفارة دو إسك دفنو أديك أديك اللي علاش مارك أوين أو هولن ديسك عملك على أرورة كتب نبقى كنا حقلا سعو وإيقش أروري أور ويلي جيني دي عبتان ساكب مع عبيني أنك بقية سنان كورده جيس سبورت اسمرتي انا ساكل قده بامبا ييغا ورامبي ما غلا دون كو اسبه موي هوشن كو مرسبي تولا دون كيس كو ما سؤال ويديس ليتر سليت سي انو كلاو بخل نوغسي ادنا بخل افرتن اد او غدي اسيغا ماركاس جواب بو كسينين لكن انا هدكو جواب ايا دلالك ششاي واخ برشدا بك سؤال نكاس كليغي سما سولا ونين سليت اسول اماده ويدي بسليت عبد الله هايو هلكي ليتر صدن روبيس غدا ليتر كلاو بخل مركز ادينك ادينك سيو وسيغا واسو قادا سليدانس اوكينا بعدين واسكو اكا هايان ساس السوق غوغيها غنعسيسنا اسكو هرمرا ما فهمت هذا لينكاس قرش ويرس دمع صناي ابو كريشنا انا غوخ سو ساركن ماغا بولن بوردا لوغو عجري غنعسيغان 6 سنه استغنايان كو داي لكن اوي او ودن بلين كان دجيبي غنعسيغي دكم داكم اسكدي غنو كدنغ وانا بابي اي ورن تاغنا وكو بريا ولالك ما حتى سببتها جلبها هي غبصني نينكا سوحان كاروا إنا أدميسيت إنتا دمانا عنيقا دميستي رايو أدمي مركي نينكاس نعجيك ما هنا اي غاركي كريشنا اه يا كريشنا اه ترتيب ادم شيء كان سي واحد مودا اه يا غاركي انا تما صعب برنسو كعا الما انت جويان الما عمل واي استاذ درت انك تحضر ما يدن ورسايا كان انا محيخي انوسا دوحك انت مكاني ما انت راسي مال كرهايو نيشان مال فديا سليد مالنا سليدان ربنا انا اسات سليد كرتين اسبوع هرلم بس ايبي به هذا كل حال سليد مطالب بي منكو غري هنا ها اي ما يلبس يا تذاك الان هرت مبي يلايب ورقف اي شكي انسى اول جوي كرا ور اني دمش ام بك حقا بس وا بحنا هاي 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 ترتيب باعو وحد ميس ماله ما انا لا هيس انا كنت انت ديك تكتت باعو صح رشينك سي دياري انا سليد سو غاي وابن اميني بتخير ولا سين لك انك ثانك يو ماي براذر هو بنت سرطان هذه السوق هم سعر سليد سو ايوه السوق هم حوالي انا اهدينو ماي ماي شان ليتر سليد ميق ايوه ايشاك بق سعيال بدنا دوضا تاي امها ميق ايوه اسمو ماي ارن ساملي سين ماها انا ايق سعيدة اها وابقول قصع حتى شان ليتر كا ايوه قرمر انا ايق هرمر قارا ايشاك بل انا ايق وحجر ايق ايق بستي ايق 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 ارتوحد وقاتا حسابتا بابر انك بلاوتا waxana loo baahanyahay in hoos laga soo bilaabo garaasi markaas bulaala moqta dibaha biya markay aruran ay wax badan qaad 5 liter iska dhaaf gacayga iibi may ma ka iibinaa oo ku siina ha may nin lacag ku soo taago wax ka gado may waliga adin qabso qabo ay degeso dukanka sodi lama waa suuqa saliid isku yala shakad alni la dhaa maash joga saaxibki hore waay waxaad shakta aan inaan ku soo dire kadib wax kasta isaga ku xalayay okay ana saahay atoosha si dhameeso sanam gas actis ni ugu sugo ku imahay okay
ore adiga halkan maxaad ka soo doontay halkan waa anaga aageen amar laantina lama soo galo dukaanka 32 aan rabaa ninkanada is fahmaysiin la hadal oreya hoy kale adiga meeshaan waxaan walaasaa meel iska soo galaya oreya ganacsigan saliid waa saliid kuma saliid amar ma ka haysataan oo sheegmo kuma cuntada amar ma ka haysataan oo sheeg isku tag amar ma ka haysataa Esi permission ka amar ma ka haysataa Mike ma haysto inta soo dhan amar dakeys tahay meeshaan ma soo gelgato maxay ra anaga fasaxayna u baahan tahay oreya halkan isaga tagayaan ku dhee soo may haga harantin waan ka briseysta sawa waan ka briseysta waxaad ka briseysan ku ciyaareena ka waran haddan harantina maxay iga qaaday qofkii isku dayay inuu ugu istaago lugihiisa ayuu ku weynayaa qofkii isku dayay inuu hor istaagana asi oo dhan ayaa la weynayaa Sik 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 igar ke sik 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 sewa dadki miska dhameeyay saada ya khay maxaa ku daaraday saadis buu soo dirno shaqad aniga waaye ninka dukaanka soo doonay labada leh ha marka dukaankayga waa kana inkastoo ay adagta meeshan ganacsi laga sameeyo dadka noocaan oo kale ina faragashid bal rabi igar ke dadkan u dhawaatid ganacsadan waa iska ilaweysa waa ku tooga iska tag meeshan dadka ku baabeenin walaalayaal oo i dhageysta ninkan aniga miska seena wax ma naga dhaxeeyaa hadaba ya dartiis ali garaafeenin tafteeka banaanka waaye kaligiisa leh waaye iga tag boobe aniga meeshan waxaan ku yibaya geedkaa lagu dhanaansadoo ku baryaa marka iskaaga tagan ku dhihi lahaa sigbiga kacee way ma han waqo garacsada aad inta soo dhigatid aan tan ku garacsaha igu wareeji markaa ku tooga saca ga taduka igirin walaal walaal oo ku bariyaa gaar gacankaana iskale marka iga tag orod Thank you.
deg wadadad soo qaaday ugu dambeynna waxaad imaadeen Mumbai telefoonka waxaad igu dhahaysay markaan maqlay waxaan isdhaa saacadan suuqa hafkiisu weebsada laakiin hal talaabo xataa maad iibsan qashin baa taareeya aniga la'aanteena lagama yaabo dhibic saliid ah xitaa in aad Mumbai ku dhex iibiso hana ku fikirin maxaad iibin doontaa hadda qutulyoomkaaga sidaad ku soo saaranaysaa ha ma rooti baad iibinaysaa sida shalay adigoo dhiiranaaday hortaagneyd oo digo caynaysay sidaas oo kale maanta hal mar inta gacmaha isdul saarato hoosteeda fariisa kadibna waxaad igu dhahdaa dadka hortooda u eegan raali noqo waa intaas oo keliya ma samaynaysid hadda laakiin waa igu ballan inaad samayso waan jeclahay tartanka jira meesha ii sheegbo dadkaana waxay u imaadeen inay adu ku madaliyaan rashinka akrise ka helen taageerahaaga waaye ay garke asoo dhowo dadkaana ku baran kan krishna allah kan raju allah kan nayag allah kan sibu allah kan joni allah kan katarsin allah kan sidaba allah kan babajay allah dhamaantood ku cuntad qayb arkina waaye rashinka maanta al kari ee macna ay ka helen macaantiisana laakiin ay kama ooga dadka cuntada wax macaan ka dhigooyo oo nuka bis laka war heena cuntada wax saas u macaaneysay dadkan dhana wax asna mooga laakiin runta adinku sheegay saliidid adno kente waaye ka warange dadkan waxay diyaar u yihiin saliidaas inay ka iibsadaan adiga wixii maanta ka dambeeyay ee kale ka isay sandahay waa dareema laakiin ninkan khayaano la waay bay saliid adib wax tar lehed sacdan dadkanina uu babarahay laakiin cuntada xawaaji kabsar caleen tuun waxan ka hagar jirin malaan laakiin dadka adin kastarool ku riidala isbitaalka jiifi la irbad lagu shaqshaqay la beel ma leeno abi qabadkin maxay dhabay cilni wari hay cilni dawaasha ay u qaad jisar wa dadkan ma boogay miya wixinay abu had kadib markina ganacsiga wa bilaabay kan saliida hadana bilaaw ganacsiga amaan ku dhuftaale ha waakna wara itay igu cusadi kaana kaptan hadda ka bacda ninkan wuxuu qarashad oo ka baxay adiga korkaaga ayaa laga dhigaa wuxuu jiraa maxaa si amal halo Krishna, kavi waxaa la socotaa oo kaata Devi suuqa ay joogtaa. Hello. Maxaa dhacay ilaa saaku maan aragantay jirtay? Aha, saaxibtay ayaan soo aaday. Way dhashay ma ogtahay? Haddii intee joogtaa? Dib ayaan soo laabanayaa. Yaa waaye? Yaa qiyaa waaye? Isaba filan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Afu. Demi no? Nasa Demi? An, dad kan u qaybi. Thank you.
حيودا كافيا كورا وهي في عناد هي ما حد أشي مين مس قبر قبر أوكي صد ماشي أنا ما أدري سبدل وين هي كام موضوع ما حد عم قال لي ما هو حيسته مس أباه دو حيسته مس ماشي أنا يد بقعد جسته إيرا لنقو كريشنا أنا صاحب الدي ما عند بينك وشيء وحن هذا حفيزك ديفي أذك تولد وقت كصوتك تي سريد هذانا إن أتجدد وقتك قولي ستي لكن دتك تولد محاودا بينا ويرف هذان وادوك تستع قبل ودين يقولي كوجوغان ماذا أنا جيت مادد أو حل هذا داد محاكو راي أنسون كم هوري ماذا يقين يوجيغا من هوري ماذا سريد من يقرب سريد يورا إنا يخاتي حتى بسيد مرسين وحدا وانا يقيقتين بس وحنو هوري ماذا هو أزدي لنا اللي أونك بس بس أبهي تولد السوء بدباديو أنت دي سحتى رهن أيو ديجي هو إذا يدهب كيدا حتى هو إيبي أنا أبهي أسيار عبا يوحي يقدم بيسي مدكهر marka saniga waxaan u wacay bukaataha sidoo barbaleenkayga u xaliyay aniga waxa aan ku hayaa haba yaraatay male laakiin hal tala ayaan ku siinayaa adiga soo bax Bombay maw wax walba sidaas ayaa lagu xalinayaa way hay bye bye hey Faraysa sidee xujiraan dadka tuulada dhibaato ayay la kulmeen waa ku bariyaa saliidka iibso shaqajan adima ku idiste bah adima sorry Faraysa ka gudub horta aniga sida ugu doodayse tuuladaada iyo dadka deganba aad baan uga helay laakiin nikaas dhaqanka boqol qof oo tartood ayaa inta hortaga waxan ku dhahay waa dibaadishaniyo waxaad igu tilmaantay in aan dalal ahay haddii waxa soo dhan waan ka wada haajoon karnaa waxaad ni dhahdaa sorry hadii aad raali gelisid waxa soo dhan way dhamaanayaan laakiin isaga muxuu sameeyay oo iga diiday dibaato ma lahan haddii tag waxaad noo sheegtaa aniga inoo iraal galay walaal dadka hortooda ay iga raal galay kadibna waan iska cafinaaya waxaad noo ogaanaysaa dadkaas tuulada sidan ma sii ahanayaan waxaan ku balan qaadaya waliba hal mar raal ahaad u dhaw hal mar oo kaliya maxay ka dhawaysaa dadkaas tuulada saliidoodina iibsan doona markaas oo hadda ma waxaad rabtaa tuulada dadka jooga dartooda in aan ka suur hala galiyo oo aan hoosdiis u tago Maya Krishna qof bin aadan madaxiisa hoos markuu u geeyo waa markii ugu dambeysay neeftaan qaadanayo aniga bari ayaan baxaya wax walba way hagaagayaan adigu qasr qurux badan ku dhashay saxan dahab ma wax ku cunay hadii aad dad tuulo dartood waxaan u sameeyay anigu macdan wax ku cunay mushkiladeen tuulada la xoreegay ma dartaadan wax u sameeyay wayna ii sheeg waan ku raacaya ay break qabo balma la leedahay mise iska socota leedahay adno sheegba Krishna ku rabade soo sheeg hord salaam oo umad misdan kala leedahay deewishii tiina raali gelin ayaa noo imaaday Krishna yalla dadkiin halkan jooga adiga miya David qof ka rabay inuu raali geliyo abitaankan cab kadib ayaad u tagaysaa noo baan Krishna iska laabano ma ma aad waay ana la kulmaa Hey maxaan idin ka caawiya waan ogahay inaad yahay naqsinta maxay yare dad badan hortooda ayaan kugu aflagaaday hadalada munaasabkaaga aan ahayn kugu dhahay hadda waxaan kugu imaaday inaad iska ka caafiso oo ku raali geliyo dadka tuuladana aad saliidda ka iibsato bravo bravo codkaas way wanaagsan yahay daawo iyo waan ku faraxsanahay runtii maxay leh waxaan ka filay ma waheenba waxay ahaataba haysdiin maanta markaad raali gelinaysid dadka shalay igu horbaadishay inay goobta ka maqan yihiin goobta kama maqna hortoodan wili taagana feerashas wadaragtan maanta inuu Krishna raali geliyo aniga noo ku farxay maanta waxa ka dambeeyay waxaan idinka balan qaadaya tuuladina inaan garab istaagay waxa baad u baahantiin aad isinaa
mid aad kale shaqo nooc walba wad qaban kartiin anigana kambaniyala idin sameynaya wali warshada idin sameynaya dharka soo saara laakiin hal mid arinta saliidda gabka dhaha cid soo hadal qaadi karto ma jirto ganacsi intiisa kale wad samayn kartaan laakiin saliid noo ana idinka mamnuuce ma soo saari kartiin makan baladi toon daqiiqa meeshaan igu sug okay dalalka weyn tuulada dhilqa badanaad daadsata beenaad ku soo afuuftay anna saan wax ugu dhadhici ayaan weysanaa balse maanta adiga ayaa gacantaada igu fududeeyey maxaa yeelay waxaad rabta saliidda markaa ka wada iibsata ayaga rakaato inaad geliso rakaatadaada si aan ku fahansiiyo adiga ayaa ii fududeeyey wax walba hadda way fahmeen ani hadda waxaan ka naxsanataa adiga kugu dhici doonto waxba ana hay koorin ee tuulada xaajada ka socota fiiri aniga meeshaan waxaan u imaaday saliiddeedu keliya inaan ku iibsado balse hadda ku xisaabtan dadkaasoo idil saliiddooda haddii aan meeshaan keeno adiga maxaa kuu dambeynaya way kuu dhammaan feerweyn meeshaan reelgelin ayaad u imaadee xuduuddada soo dhaafi annaga saliiddeena saan ku soo saarano doqon adigoo kaleeta fasax kama rabno ma fahantoriyo in aan saliid soo saarno waa nolosheena aydabeel ganeed maxaa dawriya amus ganeed hadhihin ganeed hadhe annaga dadka markay biyana weydiisaan cabitan ayaan siinnaa adinkana waxaad rabtaan dhulkayga hooya inaad soo faragashataan mar dambe haddii aad soo fargashtaan ogaaw korkaaga meel laga tabta ayaa la weynayaa saliidda isticmaalkeeda haddii aad badsato dadka waxay dhahaan krostrol iyo gaas ayaa laga qaadaa balse ma isweydiisay dadka saliiddan soo sameeyey wax aad kala kulmi kartid qoor sida loo siibana waa naqaanaa xisaabta ku darso inaad isbeddesho ayaa ku wanaagsan haddii aad diiddo inaan ku beddelay danta igu qasbaysaa soo kac boqoradayda allama kilo basal eh allama kilo basal eh allama kilo ling eh allama kilo ling eh 4 kilo batata 4 kilo batata qajar ku soo dhaw hay krishna ma jooga ya wa shuf hada krishna hada jooga dinas nan haye marhaba dal idunya adan ku de qaye tiga digbo wasadidid maxan ku fadhiista waak ninka adduunka laga cabsahaya ka soo cabsiisay waa ka khatarta inta iska fadhiisa wax iska karso hoosa aan ilaa hadda waabu ku fahmi la waxyaabo qaar adigoona sameynad indhaha ka baran kartaa ii sheeg maanta maxaad u imaaday heshiis ganacsi aan ku wada aniga heshiis dila maan la wadi wada hadana heshiis ganacsi ma di wada kankii runta ahay waaye waa ku tooga arintan faa'iido weyn ku jirto okay no bilow arta aan ku warama saliiddaada saliid qatar ee waaye suuq oo dhanna waa laga rabaa halka dheb oo jira waxay tahay adeega dadkaana la ganacsataa ilaa iyo hadda meel kale ma usii gudbin aba u gudbin muxamuub taas meel naga dhig laakiin hal dhibaato oo yaraa jirta ISA ma aqoonsana saliidda adiga aad soo saartid aniga waxaan ku ballanqaadaa haddii hal mar la heshiiskan adiga aqbashid inaa adduunka dhan laga aqoonsado waxaan rabnaa haddii labadeenna asraacno tuuladii aad ka imaadiyaan tegaynaa saliidda taala oo dhan aniga igu halay anaa wada iibsahay bliis wa ku barya halkaas mar la iga ogolo kambaniga golden girl si aan ku burburina ninka loo baahan yahay qof kale ma ahan adiga waayabo halo ayeyo waxaan kuu sheegaa bay krishna inuu imaadawo ninka madaxweyne ana oo saliid warshan u hayaa ushika okay aniga ayaa u sheegaya halo haa jeema waaye haa jeema haa anii wiilka ayadu ah ayaa beri xaafadiina u soo socona maxaa dhacay maxaa sheegtay gurigiina ayaan u soo soconaa saliid ayaan rabaa inay nu kiitan
duqdaana wax ma maqleysa saliid ayaan idinka iibsanayna ayaan u soo soconaa ahay hay dadka mininka joogow beri mago igaal krishna ay watiisan oo soo socdaan isdiyaariya gabarteenay soo doona hooyi mago dumaashi ay walaalka alaabtan ka waran baad dig raacna ay kana ay kaasna kaasalo yahu ngaseewan war kaas awo wey salaax dheera ku soo jiray waa dukhoobi kan waa nasaariiq ay ku waana qadara cusub marsiisiyas adduu ku sheegaysid xiriir hore ayaa naga dhexeeya asan ku raaca marxaba sii jeceshahay horaan kuugu sheegay duq waayaan ku dhaba iga diidi daje jebiga tuulada aadas macan badan yahay feeri hal mid sameeya haye batariga daciifa baawurkaane aniga waa riixaya adiga kici yaa kiciyahay adaa kicinaysid maxaa baawurka kicino anaga soo riixaya kici kari maxaa dhacin dhiwata jata saxo anig gaari wadoo ma kasaayi nin weyno baawur wadoo kasa maxaa dhacin dadkan ugu ceebeynin xal kala samey wayhe adiga riix aniga anaa kicinaya maxaa igeli wayday abo xiliga loodu soo bixisa la fororsin balbalarka waa dhibanaya caawi adinku caawina maxaan ku siyaa shaatiga kor way kan saadka cusub le aan war iyo gadi hoo qaada bax iyo riixe si fiican u riixe feere weynyo kerja soo soco masax kere gadaal soo laabo soo soco oo ku toogo waa iga taala aruurta gadaal soo socyaaqay hore ugu soo soc kariye baabuurkan gadaal loo meceliya hore inuu u socdo mooye ee waxaan ku dhahaa soo soco hore baa dii sheegtay ma soo dhaqaaqi karana waa iga taala eber waa gadaal soo socdo socodmaa weliba inaan soo orodid waad ku qasbantaa adiga maxaan waroora haddii kale lo'da kaa shaqaysanay lo'de nayaway bete dadi maxaa sa iga cabsi saxbo suudkaga wey shaqaalaha meeshan qaali ma usan ku qaras garayno alaay bashiir tanawad nawaakana rafadka dana gidi oo dhamaatay eber way markii horaan kuu sheegay anigana dhib ma laha ana soo maxasmey krishna ikaadi waa la fikirayamurugasiigu hoya maqnaa hbidayay maxarti waxa waa madaxweyna meesha soo madaxweyne meesha soo socotay ay wafaadin kale hale dhaxal waa laakiin haiga soo jibinaya qalbfiri ka teg waraadna gaari maxarta marka kaalehe maxaa sameyda asoo kore maxaa samayn leh basiirka ha baskiilkaas ma raacinaano habeen horaataan salax ku dheelay xooga juga isoo gaartay beeruda shafti bixiy lugta dhan way xanuunaysaasmiya oka waay meeshaad joogka waaye may axsaan samey aad saliida soo qaad aan intaan kugu suga baawuraan noo sii qalqala telefon aan dira garkaagan haasta intii iga tag okay maxamo ay wax sii dabara kadhiga bax axsanta seeca ma igaarka basgiras ku imaadiye maxaa jiraana aha aye atooraa qaabal buu ku imaan karaa ducadan maxaa waaye fransiiba wiilka ayeedu ahay oo eelkortan tuulada ku imaada wax weyn waaye
وهذا إماتة ماشان وحومات محاوينا هاي سبل دتك تولد أي ماذاني كبعد يا الويدين دتك تولد محل غربة إيش أكبر دتك تولد سليد إيه كم إسكال الله إيه كم فير هاد دتك تولد وعي ماذانا محاكلة ماشان وحومات شاقبة هاي وذاتك أي ماذان سبل هذي كوردعني وذاتك لو وعه محل غوضة إفانسي بتصفى ملا مادام سليد لو بحينا وذاتك سليد ودعينا ويلكي وصاصنها أوكي هني ذالي نخذ وثو داهي وإمت وذاتك وإما ذاتك تولد الواجوغان هاي محارتي شاكتي هادلا أنا يويل كيقو حاوي مهنة إنا وحكو ويدي سنة أمرك وحاربنا أدقان إنا نقا أقلاتي وحوال بغاني وحاي قم يمسن فرحات بقبردي وقبردي ذاتي فرحسن تانو فرحسن هاي قبرد محال شو سليد واي سليد ما قبرد سكو بدش واحد انا جدا اسكا ويدي سنو عليك ويدي ويدي ها صح واي ويدي ويدي سوير كيف اما ويدي ستدو انا تروح كرم ها ما انتو حان انكوين ماذا وحان مغلدتك تولد سليد ان لقوه ده قدام واي او لقد دي دي ماركا انيقا ganacsi bambay aan ka bilaabay markuu waxaan rabaa saliido idin anigana dib u rajisan oo bambay aan ku soo iibiyo annaga inaad u timidaan moodayna inaad gabar guursanayd balse waxaad u timiday dadka tuulada jooga inaad caawisid wiilayo horta dadka waa ku xumeeyeen saas ee taayni wiil waxaad jeceshahay inaad garab siisid wiil fiicana tahay krishna krishna ادري وحيرتا ماركينو اني على كل كرونتا مارك قرار اغتك يا دتنا اشيغي مغور كشيرواي يا يو ما حادو عركتان نكان مجي عيسى دي سليد اللغو ايبيو دي ما دو عركتان يا دوت كغبا اه انا كتابا دوت كغبا رالي انكنا رالي انكنا اوكاليا كان يلي بيشا محاومات ايشاكبو akhayare horta ninkan qalad weyn ka galnay saas ee tahamigiis moosan ka joogsan oo saliid kaligiis iibinay bambay ayuu ku iibinay hadan waxaan diyaaray magac weyn in lagu qoro magac aan ku wada qanacsanahay weli boolalkan inta soo kaliima garab buuxa ayaan siinayna anaga magacisa lagu qoray laakiin shuruuda koreyso marka ugu horeysa qaladkan ka galnay waa inuu naga cafiyo anaga markaas kadib waan wada shaqaynaa saaxib مره هران بكو عفيانيك ساحب لابتي قريه ريدي وحو اقلا دادك تولد جوغردن سليد انوكي ابسد ميد داسنا عنان دفر جب ايا نغو نغنيسا ايارت حد يحيسا يالاتي اقلا اني العياران السلام عليكم وعليكم السلام kalo ilkeega fariisa aab ii ducee waad ducaysantahay fariisa waan ku salaam waan ka qaada fariisa aab ninkan waa krishna mumbai ha waan aqaanaa ninkan suuqa ayaan kula kulmay aan runahanti wiilkaaga waxaan maqlay inuu qolada saliida contraband ka sameynayo oo cadeemo qoray marka waxaan ka rabay cadeemahaas inaad igu soo wareejiso iga jooji wiilkeega garabkan aad u jeetid ayaan ku soo koriyay isla garabkan ayaan ku soo duugay ma doonay wiilkaaga laba taas inay ku dhacdo abu hawa maya iska baxa ahalo saaxib haye walaalka akhbaar isibe shabadii ma ku toosti oo ISI ahayd ma lagu dhuftin baraha ma weli lagu ma dhufin laakiin duhurka balansanahay ma walaalka hadda kadib magacaaga suuqa shidnaahayo suuqa dhangnan diinan diya laga dhahayan ku dhahay waa runta ada garab igu sii waan ku maasantahay waayahay waqti fiican ii raadi ii imo waqti fiicana ku bilowda magaalka dhangnan adas ku shidan yahay abbal sa talisa soo xujira krishna yalda waani landa somali dadii haa na iskale aw baqaar kaag
saliidaad waa saliid qasqasa marka sidaa darteed xarig ayaa tahay ama ya qeyn kan sidaas ma kirishna sidoo ma leeyahay usmaan ingoo nagsan way adar sidaji ana xalna okay na wadiyo abnaqs gangaawa okay ganga hoy ba sharale ma shan ee maadi markaas arata boqorka suuqina askaratid boqorka suuqa adamatid man noqon kartid isteerkiisa waa ka wasaxay boqorka suuqa ninkaan la waayay cod kastan asa loogu shubaa maxkamadan aad joogtid abuu hadii dambi yar lagu arko qodobka 82 ku xukuma garsoor aha garsoor aanu kor shaqo kuleen laakiin awu ka taha oo noqon doono ibsin ee laalushna waa aruur sadayaan ku dhahay jabkiisa waa loo buuxiyaa mar walba adoon in nadiif ah asku xukuma lin dambiil qodobka lagu xukumi lahaa lacag la daran linkaas lacag iskhaatir waxa uu sameeyaa ahay safar wanaagsan duqa waan jeclaa tartanka ahay waad bilaaban kartaa mudana garsoore shirkadda saliidda baarta sida ay noo soo gudbiday waxay noo sheegeen 140 saliidan in ay tahay dareere waxaana laga doonayaa 100% in ay ahaato saliidda haddii ay qasqaskan oo kale ay tahay runtii dadka dhibaato ayuu geysaa maxaa yeelay saliidda wanaagsan xilliga loo baahayaa ayay gabdhaha caado ku keenaan ay kubcidaan laakiin haddii qasqas ay tahay waxay ku ridaysaa cuduro sida wadna xanuun kansar iyo gaas iyo waxaan loo baahnayn marka dadkan saliiddoodu waa saliid qasqasa dadka cuduray ku ridayaan marka waa in wax laga qabtaa saliiddooda tuulada saliidda caanka kuwa annaga waxaanu malaynaynaa dad wanaagsan balse waa dad caadaystay sida ninkan oo kale inay wax intay soo qasqasaan suuqyada waaweyn ay ka iibiyaan dadkana ay sumeeyaan ayagu tala galeen dadkan marka waa in tallaabo sharciya sharciga uu ka qaadaa ciqaabtoodana waa in la marsiiyaa dadkan haddii kale dadku way sumaynayaan waa ka baxayaani sida robotka xusan saliiddan waa ay sumaysan tahay waad ogoshaa soo maa waan ogolaa suntii waxyaaba aad ku darteen inay aad u xun tahay waad ogoshaa soo maaha waan ogolahay taasna war adigoo intaan sameeyey miyaad weli waa ogolaha leedahay aqas wax kaloo la sii baara hadda meeshan igama u muuqato adigana jaaniska ugu dambeeya ayaan ku siinaynaa maxkamadda maxaad ka hor leedahay mudane robotka lagu soo gudbiyey wax walbaba waa sax weliba saliidda meesha taalo way sumaysan tahay taas aniga ma diidani balse yaa iska leh aniga saliiddaas ma lihi saliiddaas mudane waxaa iska leh shirkad waaweyn oo adduunka caanka ah weliba milkiilayaasha qaar ka mid a meeshaanay fadhiyaan ninkaasaa ka mid ah mudane garsoor ninkan waa qaldan yahay waa jirjirooli annagoo doonayaa inuu khad kale uu naaadiyo ay duqa cayaarta kriketka zaa'id u xiisaysaa hay-adi mudane hal shil ma haysaa ya macnaha shilnaad soo bixinaysaa waxaad ku xaqaysaa bacda saliidda hortaada taa kaale ma waxaad doonaysaa maxkamadda inaad cayaar cayaar ka dhigato haddaan cayaar ka dhigan haddii kale waa la arkayaa runta ku caddaynaya mudane ay garsoore caddaynta saliiddeeda haddii aad u baahan tahay siyaabo kalan kugu caddayn karaa 120 qof oo waxaa jira raashinka kariya 1.5 milyan ayay raashinkaas u qaybeen saliiddeedana lagu kariyaa raashinkaas xitaa maxkamadda raashinka la keeno maalin kasta waxa lagu kariya waa aniga saliiddeeda haddaad rabtidna waa baari kartaa
dadka tuulada waxan bay soo saaran mooye dad malayaan hadii cadaynta kugu yartahay saliidada baaritaan waa ku samayn kartaa dambi yar haddii lagu helo aniga waxaa ballanah aniga inaan sharciga isku dhiibo sidaad rabtaanna iyo xukumo diyaar ayaan u ahay haloo haa xaaskaygii shalay soo annaga suuqa saliidka maana soo iibsan haa laba litar ayaan soo gatay oo weliba gooldal igal ah waayahay waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiya badan inaad maxkamadda igu keentaan intaad wadada ku soo jirtaanna waxaad soo maraysaan dabaqa b k batel qaybta 15 hore igu soo mar haye hay hay tima dheer fariiso wax yar ilaa kiiskana meel ka saarena maxkamadda kama bixi kartid xitaa telefoon ma dirsan kartid fariiso mudan waa ku baryaa iska fadhiisa amarka qaado waa laga qaaday maadaama shaqada aad ka fariisto oshaad milowso okay hadda waxaan doonaya inaad baaritaan samayso abso laba kambani oo lakala yiraahda eagle iyo weliba nandi ayaan rabaa saliidooda inaad kala baarto mid samaysan aad ii sheegta ilaan lacagta xaaraanta qof walbo iimaankiisa waa lagu iibsan karaa meeshan baaritaanka waxaa ku cad kambaniga nandi saliiddiisa inay saafi tahay kambaniga golden iga la yidhaahdana saliiddooda 40% baa saliid ah inta kalena waa sun waa dhiiqo dadkay dilayaan hadda waxaad maxkamadda ay go'aaminaysaa in la xiro kambanigaas ninka madaxdu ahaana isla waqtigan maxkamad la soomadal garsoor laakiin waxaan la sheegaya waa beeyaq waxba kama jiraan maxkamadda sharafta leh waxay kugu xukumaysaa xabsi iyo weliba in kambaniyada meeshaan aad ku leedahay bataatanba hadda kadib aan laga furi doonin meeshaanna kansal ayay kaa taa waana amarka ma dambaysa kadib markii cadaani markhaati lagu helay ganacsada haween ee davi shati in asigii kambanigiisaba sun dadka ay ka gadi jireen maxkamaddana waxay amartay in la xiro davi wejigiisa dhabta haddaad arki doontaa duqa hanjabaadaada waan dhegaystay natiijadeedna waad aragtay aniga sidaaba irfaan alahay igu qaldin midda kaleeta hadalkaga si fiican u dhegayso bad intay deggan tahay ee dunida nabad ku wada seexan karaa mar haddii sunaami uu kaco ogow cid uu dhaafaya ma laha afka ayuu dhuu ku wada gelinaya dadkoodin wariyo canjeero hore ayaan kugu sheegaa canjeero weligood gacan uma bootaynin gacanta ku jijibin leed hadda ayaad soo gashay ma dhukulo redi intimow waxbaa bii qorshaysaya aniga maxaad igu talagasho mele dhigta muddada kale si ku ogaata ani ninkan gacan saar inaan leenahay micnaa oo heshiis aan nahay war tuugada sidoodaba si walba isku qalqalayaan wejigooda ayaa la kasayaa waxay yihiin midda kaleete dad waxaan arkaa aniga maalqabeen isku sheegaya oo salaadiin iska dhigaya dadka suldaamada ah dadka shicibka ayaa wax u qabtaan mooye lug iyo laba kama gooyaan filinkan waxaad ka qaban kartaa soo filins dodmadhugula si fiican ii dhegayso filinka gabagabo markuu yahay laadarka awood kasta uu leeyahay yaa waa qofka guusha u dambeynaya toraa wayka aalkasa anaka halka shilin maaragtay kaaraan ku xoqnaa kadibne mobeelkaan ku shubnaa kaarka anaga ku xoqna maaragtay 100 iyo 50 kuwaas waaye laakiin adi halka shilling aad shirkad nan aad ku burburisba laakiin yaa ku bari qorshaas ii sheeg beeqe macalinkayga adiga i baray an nafteya ani maa ku bari waa la gacan geli agaarka krishna fikirka ayna tuulada kasoo tegtid fikir fiicanasa haddana ma arkinoo hosha waa ku guulaysatay weli kuma guulaysan dheesha haddana bilow tahay awidaygay dadkii
dadkii tuulada buglaha ku dheera jiraya soo baxay waxay kuga imaadeen magaalada banooni weyn ay soo qaateen gool jeka dhaliya mal dhihi karo marka gool iskoor ay wan maadaama aniga xabsiga lee soo dhigay wuxuu ku fikiraa inuu iga guuleystay laakiin hadda xabsi ayuu ku jiraa maxkamadda hoose haddii uu ku guuldareysto maxkamadda dhexe loo diraa maxkamadda dhexe ku guuldareystaan maxkamadda sare ayaa loo gudbinayaa maxkamadda sare noona hubaa laaluush ayuu dhiibayaa waa la soo daynaa ninkaas mar haddii la soo daayana dowladeena deganaanta ee qabto maanta ayuu wuxuu isku dayaa inuu carqalad ku bilaabo xididka deganaanta ayuu ka siibayaa qofka u taagan difaaca iyo xaqa ummadda in uu macnaha difaaco deganaashada lagama qaadi karo awdefo waxaa sheegoo siba wax sahlan ma ah yaqay ninkan qabrigeena sore u qaday yaqay ninkan markiis ogaaday irfaan cali labadeen inaan nabta ruqsiine ma kula ahan miya ninkan godeer dha doofaago labadeen asrabo inasan gurido saaxiibkiisaa jiif an waxaan kuu sheegay gaarka inas ashil ku dhimanin oo la dili ilaa ay hadda xanuunkiis waa dareemooyaan ku dhahay laakiin arrinta aska tegay gaarkee si aan u dhammaystiro ilaahay igaarkilas igu arsuqi igaarkee ilaaha ka raali noqda efraan cali adoonkiisa krishnahaas la kulmooya ogaa mago naya abo david waxba ha cabsan adiga waxaan ku dhahaa inaa sameeye dhammaan inta cuntada ka shaqayso waxaan kaa doonayaa inaad goobteeda iigu yarto anigana caawa ayaan u soo baxayaa defi weligiis dagaal weyn xitaa kuma guuldaraysan dagaalkan yar iskaba daaya keligiisle meeshaan fadhiyaba dad kale ma ii muuqda intay aadeen dadkii kale gadashay soo socda waa jiray dokumentiyaasha igu soo wareeji redi bistoolada gacantaada ku jirtaa weliba adiga ayaa jaraynaa see wax u jaranbaangadleeya tiin yaani aamini karaa baangada xitaa waa qaadan kartaa ay gelinan abo adaa lagu soo eedeeyey xabsigan uu saa ku jiraa admaan ani ku aaminaa marka geem khataraa dheeli kartaa waryaa waa ku dila haddii kale igu soo wara dokumentiyaasha kabtan khaliid hoobi mudan ingiriisaa ku qoran anna kastoom iskuruuingiriisay nin ingiriis aamiyaba joogaa aqri codeerna ku aqriya bacinisay waxaad taqaanid mal fur gandi waa la dili naya gandi waa la dili sheegoyaabaseegandi waa la dili ah gandi waa la dilay war adi muwaanata dabali gantuda watasan koroo dhintay waryaa waxaa ku xiga aqri dhaqso maxaa ku xigafiri indira gandina waa la dili micnaanahay gabartiisa indiran waa la dilisnoyaindira waa la dili kuwa maxaa waa soddon iyo afar sano kahore dhimata waryaa maxaa ku xigo dhaqsaana igagadinaciyo iyo akriya maxaa ku xiga waryaa ra-iisul wasaaraha 11aad oo hindiga waa loo doortiyaan ku dhe asaana ku guuleysta doorashada doorashaa dhacday dabaaliyo aniga meesha uma imaanina waxaasi akrisa waxaan rabaa dokumenti daqayo dokumentiga firi hay maxaa dhacaya ninka waxaan ku dhahay waa haaya hortiidaas fadhiya dadna meesha ma joogo dokumentana gacanta ma ku haayo ma dilaa ninka ma ii fasaxaysaa dhibaato ma lahan dokumentiyaashaana aqaana meelanka helaa kowdhe adiga meesha isaga soo tag dhaqso david warkaa migubta mase ninka waa la dagaala horta si fiican u fiiri ninka ka hortaaga ma la dagaali kartaa sig wax yar namayabu maxaa sameeya ma soo ma tarayo waxaan ku dhahay samee meesha dhaqso uga soo bax waye isdeji waa salaamanta ayaa nagaan wariyo iga dhig wariya iga dhig dabaalya tu soo bax kabtan ninkan hadda wuu baxay balse waxaan ogeen qofka xiga imaanaya meeshan marka isaga tag ayaan ku laakiin keligaa ma joogay inta aniga waxaan ka dhintaa qof aan jeclahay dhibaato inay soo gaarto iska dhaqaaji
aniga waxaan ku dhahay halkan imaan. Maxaad imaatay? Haddii kaliya ma tahay filmkani waxa lagu tarjumay astaan filmis. markasaan dhici rabo runti adiga ayaa tiriyi noqotid. Waxaa la yaaba cangi yaraa oo faraqa oo meelaha dhagxaanta turiyay jira ayaa kambaniyaal waaweyn oo Mumbai suuq ka saara. Safaris ajiibata waxaan ku weydiinayaa adiga markaad yareed waxay dhihi jirta gaarigaaga iyo gabadhaada aniga aakhirka lahaanahay. Tan kale markii gabadhayda guur laga soo doonanayo yaa kuu soo sheegi jiray sheeg. Qof ayaa telefoon isu diri jiray. Adiga? Aniga mar walba waxaan jeclaan lahaa inaan dheega qabtaan kafani krishna usmusawe maanta se u hadlaysay adiga hadda iyo saaxiibreen wad hadlaynaa may wiilkii hataa taan saacada dib dambe ma soo kici rabo. Waa sujeedkii ugu dambeeyey oo aan ku hadlahay. Maxaa ku dhacay madaxweyne? Nabad isbitaalka geynaa soo soco. May isbitaal waxba ay geynin. Aniga sunti dowliga lay duray leebkaana kama badbaaday. Suntaas mar haddii lagu duro qofka wadniisa sayid uu garaa dhiiggiisana sayid uu kaca adduunyadan wax badan ma sii joogaa. Ninkaas qorshiisu wuxuu yahay aniga sida uu meeshaa na iga diray sidaasoo kale inuuyaasha gacantawaa ku baryaa marka waqtigu waa kugu yaryahay. Ninkaas gabadhii gacantuu ku dhigayaa iyo tukumintiyaashi waqtigu waa yaryahay bax tuulada badbaadi dhaqaaji. Mudane mar hore aboosaa haddii samayn lahayd duqa saacada majiida lahayn wax walba duqu isku dhacay dhimashadiisaba adiga leh u sababe waryaahoy maxay kula tahay hadda haddii inoo keen dukumentiyaasha inaan gabadha sii deehayna maya aboohe hatay ka tahay gabartana ma deehayna aadna ma ku deehayn labadiina waa nii kabaheyna cerkan nii dareynaa kow macnaha bajaqdiina way igu badatay balse waxaan idin cadaynayaa dhammaantiin inaad meeshan ku baabaaysa hadalkale haddii uu ku harsan yahay isfaaruji duqa ilan waad socotaay war hedha malakimood hadduu ku soo risaago hadal oo kuu dhammaaday ma ogido taas.
ganacsadaha weyn ee Davy Shetty ee lahaa shirkadda Golden Eagle ee saliidda soo saarta ayaa ku fashilmay suuqyada India, haddana wuxuu ku geeriyooday dab meeshan ka kacay. Haddana waxaan wareysanaynaa Krishna oo ah dhiggiisa. Krishna, horumarkan sidee ku gaartay ma noo sheegi kartaa? Waxaana horumar kaliya ma gaaray. Aniga kaliya maaha, malaayiin beeraley ah ayaa gobollada intay ka tagaan ayay waxay aadeen magaalada si ay shaqo u helaan. Shaqada ee qabsan lahaayeen madax ayaa inta loogu istaagay, waxaad arkaysaa nin beeraley ah oo haddana casay magaalada ka ah. Muhiimadda taas inaad fahantid waaye maxaa yeelay waxaa jira kuwo shirkado isku sheegaya oo inta soo baxa waxay rabaan gobolladaas inay inta tagaan ay dadka dhiiggooda halhal u cabaan. Danahooda markay ka gaaraan masaakiinta ay ugu sheekeeyeen horumar ayaan idin gaarsiinayaa, wadacad ayay ugu dhaqaajinayaan, dadkii baahi ayaa dubanayso. Danta ku qasbaysa marka waa midaas inay magaalada soo aadaan ay weliba ay qaar tuugsadaan qaarna caseeye ay noqdaan. Marka muhiimadda waxay tahay in la ogaado hay-adahan shisheeye oo waddankeena imaanaya. Waddankeena inta soo galaan ayaa waxaad arkaysaa shirkado badan oo hay-adahaas imaada madaxooda loo xeraayo, dadkiina meeshaas ay ku shaqo weynayaan. Shirkadahaasna dantooda markay kaa gaaraan dib ayay u laabanayaan ama dalka ayay gees ka qabsanayaan. Marka annaga haddii aan isku tiirsanaano, waxaad ogaataan waxaasoo dhan inaan ka gudbeyno khasaarenan inaan soo gaaraynin. Dadkan haddii loo danayo laakiin ogaada xilli walbaba khasaare in aan ku jirno annaga. Warheedha maxaa noo diiday tuulooyinka annaga aan ku dhalanay, ilmeenana in ay ku barbaaraan? Nin walbo milkiilahana xaq wuxuu u leeyahay milkiina inuu weligiisa ahaado. Filmkani waxaa lagu tarjumay Astaan Filmis.